kanada wqooyiga ama somaliland taba waxay ku sheeganaayeen kama ay fadilnayn umadde doorka ooday dhaqameedka ay aad u cuslaan raga allah uu naxariistay oo abd waraabe kamid aha iyo ina sheekh madar iyo in kalo badan oo iyaga u dhigma ayaa horta nabadan xijin jiray oo salka u dhigi jiray sida aad ogsoon tihiin markii waliyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay u soo gurmaday reelaha dhinacyada dega failureka ka dhacay maanta in laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uunaha failure siyaasiyiinta iyo eliidka somaliland ka yimi waa failure xaggii dhaqanka ka yimi waa failure ka yimi xataa intii dariska lahay meel walba way joogaan waxaan rabaa inaan bogaadiino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo tamari meeshay doontaba hana dhigtay odayaal la diray gurmad baa la diray aada baa lagu daraaliyaa dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha degaan bay wadaagaan dhul bay wadaagaan way wada degaan annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku soolha ku noolaado ama hargeysaha ku noolaadee ama sanaaga ku noolaado ama awda leh dadkaa soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xulul waara oo ay qayb kaga noqdaan qarannimada soomaaliyeed waxaan state buildingka la yidhahda ku dhammaystirmaya marka qof walba soomaaliyeed meeshuu doonaha joogay uu calankaa soomaaliyeed inuu harsado ku niyadsan yahay nabadna ku dareemayay arrintaas waan ku yara fogaadeen laakiin waxaanu mar kale xoojinaynaa oo garab taagannah baaqiyada nabadeed ee la diray waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo imaday laakiin waa oday soomaaliyeed wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud militari iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed wada xaajood iyo wada hadal baa daawaa cid muquunin kartaana ma jirto cid caburin kartaana ma jirto dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh ugu dambayntiina marka dambe inay harsadaan calanka soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa taa markaan intaa kaga baxo weliba anigu nin baan ahay soolna ka soo jeeda sanaagna ka soo jeeda waa arrin gaari taabanaysa waa arrin culayskeeda leh waa arrin aanu ku rajo weynahay ilaahay bisha rabadaan barakadeed inuu furudeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcade aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa haddayba ciidan noo soo diri karaan kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biirayaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne inayay isku dhammaadaan maaha.